سلطان أحمد محمد علحي أبو سلمان وكم إذا بحث دغن كالصومالي لان أيا ما أنت فرين وعي قل نيدو دري بلشدة الصومالي لان وكو سابسن حنون كورونا فيروس وحاو بلشدة وقو باقي إني قاتان تلوين كالوسو جيدين يو إيه بحث عافمات كي يقود دي دا كورتاقة حنون كورونا فيروس إيه حكومة دا الصومالي لان يوسو جيدين يان إني سيدي دا وقاتان سي بلشدة وايوغن نبات قشو حنون كدوني دا فراها باسكو هيا حنون كان هو حنون علس وأديدي علس بدنا كسر سيادية وحنا اللي شو فقسي هي إنه يا هي حنون نظافة حنون نظافة فنا دين تينونا ميل بيجرس علماء دوتين تا كار ليسا واحد مددت كنا سومال سومالي دو إن إنه كل يدنا حاجة اسمه قلك حنون كان واحد لقى جبت بعد يا إنه قا اسمه قلنا ثلاثة ملح بسوي شيء نسوي يتوت كا بعد عفمات كا iyo miidiyaha ee qoloyinka saxaafadu wacyigelinta ka jeedinayaan in aad iyo aad loo dhageysto waxaanu kaga badbaadanaa ismaqal xanuunka kolkii dadkii aqoonta u lahaa ay ka hadleen waxa ugu badan ee laga badbaadayo waa nadaafad iyo qofka oo qof waliba is xilqaamo oo walaalkii badbaadiyo ee waxyaabaha dambiga ah ee culayska waxa weeyaan qofka wax lagu sheego isaga mas'uuliyad gooni ah dul taala waxaa dul taala inuu islaaliyo qaabkay macallimiinta u siiyaan dadbaxda caafimaadku iyo sida gudiyada qaabilsan nidaamkani waxyaabaha ay talada u soo jeediyaan waa inuu ku dhaqmo qofka xanuunkaasi ku dhaco mas'uuliyadda taa dul taala waxa weeyaan inuu badbaadiyo ubadkiisa inuu badbaadiyo ehelkiisa inuu badbaadiyo ummadda muslimiinta ee uu la nool yahay waayo mas'uuliyad baa dul taala hadduu qofku tallaabooyinka qaad layidhi uu qaadi waayo oo uu dadka u gudbiyo si qaldan hadhow wuxuu qaadayaa mas-uuliyadda isaga qaba waxa la wixii dad u qabadsiiyo ilaahay isagu kala xisaabtamaya innagu sida caalamka ma nihin qofka wax qaabadsiiyo cid meel aynu kaga daba tagna ma leh laakiin ilaahay laba malag buu qof walba dul dhigay oo uu xaaladdiisa la socda midna wixii dembi uu galo ayuu qorayaa midna wixii wanaagee uu galo kolka qofka xanuunka lagu sheego ama isku tuuma isaga laga doonayo inuu dadaal saayida sameeyo meelaha ummadu isku imanayso iska ilaaliyo haday masaajid tahay iyo haday kulamada kale ee la isku imanayo ay tahay dadka walaalahaya ee halkan iga daawan doonana waxaan ka codsanayaa mas'uuliyadda aynu wada ilaalino sida imika iskuulaadkeena aynu u fasaxnay aynu u fasaxnay kulamadii iyo nidaamkii dawliga ahaa oo dhammay maanta aynu ugu talagalnay inaan la isqabadsiino ama xanuunkaas aanu inagu faafin maadaama la yidhi xanuunkii dawo ma leh in laga maxaanku yidhaah laga tago la isilaaliyo mooyaane nabigeennu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam magaalo maka daacuun ku dhaco dadka aan waqtigaa joogin waa inaanay gelin kuwa joogaana waa inay ku dulqaataan qofka dulqaata ee ku adkaysta halkaa ilaahay jannu ku abaalinaya haddii uu ku dhaco uu ku dhinto haddii uu ku dhaco ilaahay ka badbaadiyana fadli buu ku leeyahay ka soo geli waaye dantii uu lahaa uga jooga isagoo ilaalinaya nidaamkaana isna fadli buu ku leeyahay kolka ama fadli baa waxaan laga qaadanaya ama dembi kolka culimaduna aad bay uga hadlaan waxaan leeyahay haddii aanu anigu ka mid ahay bahda dhaqanka ee dadkayga weliba hoos u og wal waxaan leeyahay qaabkaynu u soconaa qaab qaldan weeye majlisyadii baa weli shaqaynaya kulamadii baa inaan weli joojinin aynu waxaan ka digtoonaano dadkeennana aynu u turno awooda innagu aynu iskaga difaacno male waxay noo muuqata dowladii awoodan lahaa inay maanta u taaglaayiin ee dadkooga meel ku ogaan lahaa innagu maanta awood uma hayno aynu dadkeenna nidhaa yaanay soo bixin waayo maanta quutulyoomka waxaynu nahay dad kuuli u ka laha dad islaan milix meel la fadhiisata oo nolosha intaa ku kabaysa markaa innagu dad diwaangashan oo ama dowlad ama hay-ad ama cidna u diwaangashan ma nihin dad ilaahay uun u diwaangashan baynu nahay sidaa awgeed waa inay dadku ka ilaaliyaan dhibaatooyinka dhacaya ay ka digtoonaadaan waxaanan walaalahay iyo ummadaba ka codsanayaa xanuunkaas sida qureel lagaga badbaadaya waxa weeyaan tiyo mas-uuliyadda la wada qaato xukuumad shacab qof waliba cabdiraxmaan jumbo star tv hargeysa